marka cadaawada qaarkeed oo maanta jirta waxa la oran karaa waxay ku soo bilaabatay markii dadka wadaadada ay soo galeen siraaci ku salaysnaa maamulka in ay ayagu ay qabsadaan ama ay la wareegaan kaasoo keenay isku dhac buu keenay isniicitaan buu keenay dadkii cadaawo la kasbada ayuu keenay waxa kaloo keenay in cadawgii uu fahmo in meeshaan dad kala joogaan awal qabaa'il bay ahaayeen kursi isku haystaan waa la yaqaan waa reer hebel maxay rabaan kursigay rabaan wax kale ma rabaan laakiin markii la yiri dad islaaminiin yiraaha jira wujuudkaas khatarta ah oo awoodda soo baxday ah in cadawgii uu soo fiiriyo uuna soo farageliyo arrimihii Soomaaliyeed uu cadaawad ziyaada isticmaalo uu furfurad isticmaalo hab cusub oo kula dagaalamayo diinta arrinka noocaas ayuu runtii keenay marka marxalada dadka islaamiyiinta la yiraaha ay ku soo biireen siraaca iyo loolanka xagga maamul raadinta ah laba qaybood buu ahaa qayb waa qaybtii hore oo dadka wadaadada ah iyo dadkii qabaa'isha hogaaminaya siyaasiyiinta ah ama askariyiinta ah ay isku dhacayeen qaybna waa qaybta maanta taagan marka tii hore waa la fahmay midda maanta ka jirta mesela xamar oo kale ama ka jirta koonfurta macnaheedu muxuu yahay lafteedu waxa weeyaan waa siraac ama waxa weeyaan loolan ku salaysan maamulka ku salaysan weeye oo macnaheedu yahay maamulka adiga hayaa nin fiican ma tihid laguma kalsoona ummadda mustaqbalkeeda laguma aamini karo marka waxa weeyaan waxa noocaas oo kala awood raadis weeye waa loolan sulda oo raadinaya laakiin ta'wiil diini ah ama waji diini ah ayaa loo yeelayaa runtii waa dhibaato diini ahna sax maaha ninka mid wadaadada jazahu Allahu khayran ayaa arrinka fasiray wuxuu ku maaragtay ku tilmaamay kelimad cajiiba wuxuu yiri waa damac ama dar gaar ahaaneed dan gaar ahaaneed oo dar ilaahay ah dan gaar ahaaneed oo dar ilaahay ah waliga ma maqash maana waxa uu qofkii meeshaan inuu qabto asaga raba war maxaa u rabtaa wuxuu ilaahay baa ku leeyahay ilaahay baa raba diinta rabta saana sax ah marka meeshii buu rabaa ilaahay meesha soo gelinaya mar waxa weeyaan wax asaga uu wato oo asaga isku qanciyay oo asaga inuu ku fiican yahay ula muuqato ayuu xagga ilaahay buu la aadayaa xagga diintu la aadayaa xagga sharciga la aadayaa marka waa dan gaar ahaaneed oo dar ilaahay ah ayaa soo baxday midda noocaas oo kala runtii lafteedu dib bay keenaysaa waxay keenaysaa wixii la isku haystay oo aad u sii adkaada oo maxaa iska rabtaan war maxaa isku haysataan wax dadka caamada fahmi karaan runtii ma ay aha marka siraaca noocaas oo kala ah oo ma aragtaa runtii suuradda hadda ugu dambaysa marahayaay siraac khatar weeye waxa ka ratimi karaan waa badan yihiin sumcadda ku halowda ummadii iyo ma aragtay niyadu ka jabto